بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسان دا وديال وايان لقيد افرحو اذن لسعودسين يوراركي وقدن بيارما الصومالي يعالمك قضبادا اد ودن كاتيفي قد ودن تانا وحا كاميدا صومالي او كدب افريكا كارين كوادكا قشي دلالك جامعاد عربتا اوردن كجيسان مي نبي حرينك رئيس الوزار ابي احمد او سيدد بن مصر يا سياسين محليا اوغو ايدي رفشده ايتوبيا تايوان او ور عصب كسو سارتي هشيسك صوماليان اي قورشها شنا اي صوماليا ولد فدرالك الصومالي هي مملكة الصومالية جيبوتي أو بغداد هي سببتها أي تودن كتيفي خدا ودونتان حق عصب أو لجهة هي ويرك إسرائيل أي كوكا دي ورشد نوكلير كإيران هي مدحوين كورونا هي سجري أو سوريتي دلكي سو أي كيسسكو فرها كسي بحيان قضبضا سي قضبك أي تودن كتيفي خدا ودونتان تاريخ دو وحا أي كوبيغان تاي سيدي دبيشا لوليا لبضا كوني لباتن كاميل كان وديار جروبا قضبضا وركا سو فيتسان haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe sar wadanka tv oo frogan blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like-tana hanaga hilmaamina aan ku bilaabo markii hore Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka ku jira jaamacadda Carabta markii ay timaada raqiisnimada dhanka internetka iyadoo hore u xiratay kaalinta koowaad ee Afrika waxa tusaale ahaan halkii GB Soomaaliya la iibiyay $100 halka dalka ku soo xiga dhanka raqiisnimada oo ah dalka Suudaan oo sicirkiisu yahay 63 senti sida ku cad warbixin uu diyaariyay Boga Cable dalka ugu qaalisan waa dalka ay dagaalada sokeeyay ay la degan ee Yemen oo halkii GB la iibinayo lacag ku dhaw $16 waxana ka sii koraya dalka kale oo isna ay dagaalada daashadeen oo Assyria oo halkii GB uu yahay in ku dhaw $7 taasoo muujinaysa qasaaraha iyo dib u dhaca dagaalada sokeeyay dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalinta koowaad Afrika uga jira dhanka raqiisnimada sicirka halka GB ayaa dunida uga jira kaalimaha ugu hooseeya wuxuu fadhiyaa kaalinta 200 waxaana ka hooseeya dalal badan oo Afrika ah waa tahay dhanka kale tan raisul wasaaraha Ethiopia Abi Ahmed ayaa sheegay in rabshadihii ugu dambeeyay ee dalkiisa ka dhacay looga dalnaa qaab looga jeediyay buuxitaanka kaajka biyo xireenka ay ka dhisayaan wabiga Niilka Buluuga kaasoo sheegay in sidii hore uu qorshuhu si ahaanayo xitaa hadii ay diidan dalalka Masar iyo Suudaan waxay rabshada ka bilowdeen caasimada Addis Ababa iyo gobolka ku hareereysan ee Oromia kadib geeridii fajacada ahayd ee fanaankii Hajala Hundisa oo u dhashay Oromada ugu ballaaran dalkaasi waxana ku dhintay in ka badan 160 ruux abi ayaa isaga oo aan cidna carabaabin sheegay in dilkaasi looga dan lahaa in Ethiopia ay qalaanqal looga abuuro si loo joojiyo qorshaha lagu buuxinaya biyo xireenka Grand Ethiopian Renaissance Dam ujeedka waxa uu ahaa in Ethiopia isheeda laga jeediyo biyo xireenka hadii ay Ethiopia ogolaato in aysan biyo xireenka buuxin waa in ay dumisa isaga dhan ayuu yiri abi oo su'aalo uga jawaabayay baarlamaanka Addis Ababa ayaa dareensan in ay u baahan tahay horumar dhaqaale balse Qaahir iyo Khartoum ayaa ka cabsanaya in ay biyo badani waayaan hadii uu hirgala biyo xireenkan waxayna doonayaan in mar kale heshiis la galo iyadoo ay toddobaadkii tagay soo laabteen wadahadalada labada dhinac Ethiopia ma aha Syria iyo Libya waan buuxinaynaa kaydka biyo xireenka kadibna tartiib ayaan heshiis u gaareynaa sanadkan ayuu raaciyay abi ayaa ku dhaga hadlay siyaasiin maxalli ah oo uu sheegay in ay ka faa'iideysanayaan qalalaasaha ka dhashay geerida Hajalu dowlad ku noqon maysaan in aad dowlad burburinteeda aad isku daydaan iyo weliba in aad qoomiyadaha isku dirtaan oo aad rabsha ka shaqaysaan ayuu yiri hadii ay Ethiopia Syria noqoto hadii ay Ethiopia Libya noqoto qof kasta waa qasaaraya ayuu xasuusiyay isagoo sheegay in oromadu ay hadda xor yihiin oo horumar laga doonayo waa tahay dhanka kale tan Taiwan ayaa maanta mar kale ka hadashay xiriirka cusub ee Soomaaliland iyo heshiiskii ay dhawaan kala siixdeen ee iskaashiga labada dhinacaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa si cad u sheegtay in ay sii xoojin doonto xiriirka cusub ee kala dhexeeya Soomaaliland xilli ay dowladda Shiinaha ay si weyn uga soo horjeeday heshiiskaasi dowladda Beijing ayaa wada dadaalo ay Soomaaliland uga dhaadhicinayso in ay ku xadgudbin madaxbanaanideeda isla markaana ay xiriir la sameysanin Taiwan oo aan weli helin aqoonsi buuxa Taiwan ayaa sheegtay in aysan waxba u arkeynin qorshaha Shiinaha iyo Soomaaliya ee ka dhanka heshiiska cusub ee Soomaaliland oo iyaduna ku dooday
dibadda in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda ee dalkaasi Jan Oo ayaa sidoo kale sheegtay in ay dadaalada Taiwan iyo Soomaaliland ee lagu xoojinayo iskaashiga laba geesoodka ay ku saleyn doonaan saaxiibtinimo dheer oo dhexmarta dadka iyo qiyamka guud ee sida xurriyadda dimuqraadiyadda cadaaladda iyo xukunka sharciga ah waxa kale oo ay sheegtay in Taiwan ay ballaarin doonto iskaashiga ay la leedahay Soomaaliland si tartiib tartiib ah dhinacyada caafimaadka bulshada tamarta macdanta waxbarashada iyo beeraha iyadoo la adeegsanayo habka Taiwan taasoo kor u qaadaysa horumarinta iskaashiga labada dhinac Taiwan ayaa iyadoo ku celcelisay in aanay u hoggaansamaynin cadaadiska Shiinaha ayna sii wadi doonto in ay sii wado iskaashiga ay la leedahay wadamada isku fikirka ah dhanka kale tan wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland ee bishan ka furmayay dalka Djibouti ayaa gabi ahaanba baaqday sida uu ogaaday wadanka TV guddiyada farsamo ee labada dhinac oo ku ballansanaa kulamo lagu sii ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa gabi ahaanba baaqday xilli loo ballansanaa inay dib u furmaan bilowgii toddobaadkan guddigaasi ayaa ku ballansanaa in kulankooda u horreeya uu dhaco maalinta sabtida ee toddobaadkan middaasoo ku beegnay 15 maalin kadib maalintii lasoo afmeeray wejiga koowaad ee wadahadalada labada dhinac ee kulanka farmaajo iyo biixi sida uu ogaaday wadanka TV kulanka guddigaasi ee wadahadalada labada dhinac ayaa u baaqday xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday labada dhinac middaasoo daba socota heshiisyo ay gashay Soomaaliland oo ku dooda in ay tahay dal madax bannaan xiisadii siyaasadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa gabi ahaanba meesha ka saartay kulankii maalintii sabtidaha loo ballansanaa inkastoo si rasmi ah loo shaacin sababaha baajiyay kulankaasi Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa wax war ah ka soo saarin kulankaasi baaqday oo qayb ka ahaa si ambaqaadka wadahadalada labada dhinac iyo xilliga dib loogu ballamay waa tahay bariga dhexana faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday warshad nukleerka samaysa oo ku taala Iran wargeyska New York Times ayaa qoray in Israa'iil ay ka dambeysay weerarkaasi oo bunbaan ahaa wargeyska oo xiganaya ilaa wareed sirdoon oo jooga bariga dhexe ayaa sheegay in Israa'iil ay mas'uul ka ahayd weerarkii lagu qaaday warshadda nukleerka ee Natanz maalinnimadii Khamiista arrintan waxaa sidoo kale sheegay xubin ka tirsan ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran oo intaasi ku daray in qaraxyo la isticmaalay si kastaba Israa'iil ma aysan qiran in ay weerarkaasi door ku lahayd wasiirkeeda difaaca Benny Gantz ayaa waraysi uu reediyo siiyey ku sheegay qof kasta annagu wax walba waa uu nagu tuhmi karaa laakiin uma malaynayna inay taasi sax tahay dhacdadan waa tii saddexaad ee nuuceeda ah oo toddobaadkan dhacda waxaana ku jira qarax weyn oo laga soo wariyey meel u dhow saldhigga militariga ee Bergen oo waqooyi bari kaga beegan Teheraan iyo weliba qarax kale oo ka dhacay isbitaal ku yaala Teheraan oo ay ku dhinteen 19 ruux Israa'iil horey ayay ugu hanjabtay Argosi kadib arrin markii weerar internetka uu kaga yimid Iran weerarkaasi oo fashilmay ayaa lagu qaaday nidaamka biyaha ee Israa'iil ujeeddaduna waxay ahayd in koloriinka lagu kordhiyo biyaha aada dhulka deegaanada Yuhuuda madaxa hoggaanka amniga internetka ee Israa'iil Yagal Ona ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay bar isbeddel u ah taariikhda casriga ee dagaalka internetka arsiga Israa'iil waxa uu dhacay 2 toddobaad kadib iyadoo weerar ku qaaday isla markaana qastay hawlihii dekad mashquul badan oo ku taala Iran bishii la soo dhaafay websiteka da strategist ayaa sheegay in Iran aysan joojin doonin in ay qaado weerar mustaqbalka ah kuwaas oo waxyeeleynaya kaabayaasha rayidka ah ee dalka iyadoo u mareysa weerar internetka ah isla markaana noqon doona mid caqliyeysan oo u dhexeeya Iran iyo Israa'iil waata bal markaana madaxweynaha Brazil ee Jair Bolsonaro ayaa laga helay cudurka koronaha ninkan ayaa tijaabo laga qaaday kadib markii uu la soo baxay astaamihii cudurka korona sida qandho sare Masar Bolsonaro oo muxaafid ah siyaasad ahaan isla markaana Brazil oo ah dal liberal ah u jeheeyay dhanka Israa'iil ayaa aad u yasi jiray cudurka korona oo ku sheegay jiray hargabyar isagoo ku faani jiray in uusan wax weyn u dhimi karin wuxuu madaxda maamul goboleedyada ku cadaadin jiray in ay fududeeyaan handaraabka uu sheegay inuu dhaqaalaha waxyeeleeyey isaga oo shalay hoos u dhigay shuruudaha xirashada maasgaraha bishii April waxa uu sheegay in xitaa haddii uu ku dhaco cudurka koronuhu aanu waxba dareemi doonin markii uu sida u haleeyay geerida cudurka korona waxa ay maraysay 3,000 oo ruux maalintaasi halka ay kiisasku marayeen qiyaasi 4,000 yeelkadeedee lambaradu cirka ayay isku sii shareereen markaa kadib waxayna haatan kiisasku ay marayaan 1,700,000
halka ay dhimashadu ay marayso 70,000 guud ahaanba waxayna Brazil ay sii dhaafaysaa Mareykanka oo koowaad ku jira ugu dambeena Soomaalidu Mareykanku yey taageerayaan doorashada dalkaasi ka dhacaysa 2020ka inta aanan ka jawaabin su'aashaasi sheekay yar aan idinla wadaago ku dhawaad dhamaadkii dagaalkii labaad ee dunida 1943-45 markii Jarmalka la jabiyey Ingiriis iyo xulafadiisina ay guuleysteen ayaa abwaan Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ahaa lana oran jiray Maxamed Nuur Langare la yiri boqoradii Ingiriiska u tiriyay gabay cabbiraya guusha Ingiriiska iyo jabkii Jarmalka dabadeed waxa uu tiriyay gabay ay ku jireen mar haddaan gurigayga giligaanka gariiriyo garnay loola tagaynin iglan baa gubanaysa maxaa iga gadiisha gudaha ceelka Hargeysa weligay geyso ma dhaafin bal maxaa laba gaal oo abtirsimo gudboon midkood aan u gumayn midkoodna aan guusha u siin maxaa iga gadiisha gudaha ceelka Hargeysa weligay geyso ma dhaafin inta aan wax gansiintiyo intaan gaajo ku seexday haddii aan isu geeyo malaha waa isku gaw ee mar haddaan ka gabiyey oo aan gayigiina ka qaatay maxaa iga gadiisha abwaan Langare waxa uu cabbiray in Ingiriis iyo Jarmalkii dagaalka ku guuleystaba aysan waxba isaga qusaynin wax saameyn ahna uusan ku lahayn dantiisa iyo nolol maalmeedkiisa iyo tan Soomaalidii waqtigaasi nooleytoona annagoo ka tusaale qaadanayna gabayga abwaan Maxamed Nuur aan isweydiina Soomaalida qurbaha ku nool ma ka qaybgali karaan doorashooyinka ka dhaca wadamada ay ku nool yihiin sharci dhalashana ay ka haystaan dad badan oo qoomiyad walba leheba aaminsan in hal qof codkiisa uusan waxba bedeli karin sida awgeedna aysan codaynaynin dad kalena ay ka niyad jabaan inaysan codaynin anigu aragtidaydu taasi waa ay ka duwan tahay waxaana aaminsanahay in cod kasta uu saameyn leeyahay qofkii aan codayna uusan cidna qiimo u lahayn wixii dhibaha uu soo gaarana ama wadanihiisa ka halaabana uusan cidna ku eedayn karin codbixinta ka dhacda waddan gudihiisa guud ahaan waxaa loo kala qaadi karaa saddex heer deegaan gobol iyo heer qaran natiijada doorasho walbana siyaabo kala duwan bay u saameyn kartaa qof kasta oo ku nool waddankaasi dadka la doorto waxa ay fuliyaan barnaamijyadii iyo ballanqaadyadii sababay in ay guuleystaan marka qofkii aan codkiisa dhiiban waxa uu ka dhigan yahay qof aan jirin danihiisana cidna u taagnayn wixii ka xumaada noloshiisa iyo danihiisana cid aan isaga ahayn uusan ku eedayn karin taana waxaa cabbiraysa murtidii Soomaaliyeed ee oranaysa ceelna uma qoonna cidna uma maqna amaba tan kale ee oranaysa niman hadlin hooyadiiba qadisay sida awgeed waa muhiim in qof walba codkiisa uu dhiibto uu codeeyo qofka uu isleeyahay waxa uu taagan yahay waxyaabo isaga amaba bulshadiisa amaba waddankiisa danta ugu jirto haddii dadka tartamaya oo dhan ay yihiin dad ay aad u kala fikir amaba dan duwan yihiinna u codeeyo qofka uu isleeyahay saameynta ugu yar buu danahaada ku yeelan karaa haddii ay danta kugu qasabto in aad kala dooratid laba wax amaba laba qof oo labaduba ay xun yihiin waxaa la qaataa amaba la doortaa hadda kii labada nin shida amaba dhib yar gabayga abwaan Maxamed Nuur waxa uu ku cabbirayaa fikirkiisa ahaa anigoo Soomaaliya jooga maxaa iga galay dagaal guul iyo jab ka dhexeeya Ingiriis iyo Jarmal laakiin hadda Soomaali badan baa sharci dhalasho ku leh waddamo awal noo ahaa shisheeye Soomaalida nuucaan ahna in badan oo ka mid ah meesha ayayba ku dhasheen weligoodna Soomaaliya ma arag waxaana laga yaabaa in aysan weligoodna dib ugu laaban Soomaaliya haddaan u soo laabanna doorashada Mareykanka waxaa muhiim ah in qof walba uu codkiisa dhiibto doortana qofku isleeyahay danahaada buu u istaagayaa danahaasi ha ahaadeen kuwa deegaan kuwa gobol kuwa qaran amaba kuwa caalami ah mana aha in cudurdaar laga dhiigto codkayga keliya waxba ma bedeli karo cod walba saameyn buu leeyahay ee ha noqon qof nool oo aan la tirsan qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV intii aynu ka gaarina warka yaga xiga waxaa inkaga tagaynaa guul iyo gobonimo.